madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka Soomaaliland iyo sidoo kale guud ahaanba ummadda muslimiinta ugu hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Adxa ee sanadka Islaamka ee Hijriyada 1444 oo maalinta Barriya ku beegan waxaana uu rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo waxaana madaxweynuhu Ilaahay ka rajaynayaa in ciidan ciideeda ay nagu gaarsiiyo caafimaad qab cibaado suuban iyo sidoo kale nabadgelyo iyo horumar uu gaaro qaranka Soomaaliland sidoo kale madaxweynuhu waxa uu inta bogta ee ciifta xanuunada ee aanina la ciideynin Ilaahay uga baryayaa inuu ka dulqaado xanuunka caafimaadka amana uu siiyo inta dhimatayna la naxariisto dambigoodana dhaafo ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dhanbaal hambalyaa u dirayaa guud ahaan shucuubta Islaamka ee ku kala dhaqan dunida dacaladeeda ciid al-adxa ugeedna shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu leeyahay ciid mubaarak ciidul caafiya kulli caam waantum bikhayr xariirka Saar Star TV Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.